wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, dhammaan xeeldheerayaasha dhinaca culumta beeraha iyo marti sharafta kale ee dhammaan ka soo qayb gashay shirweynaha horumarinta beeraha ee Soomaaliland, waan soo dhoweynayaa. Doodeenani waxa weeye doodii shanaad ee aynu ku lafagurno dhinaca horumarinta beeraha, waxayna ku saabsan tahay xirfadda beeralayda iyo aqoonyahanka beeraha. Muddada aynu ku guda jirno arrimahaasi ayaynu ku lafaguri doonaa. Ugu horrayn, waxaan doonayaa inaynu qaadanno qadar isbarasho ah. Qof kasta magiciisa oo dooda ka qayb qaadanaya, dhanka uu ku abtirsado ee uu ka soo gala beeraha, ayaan doonayaa in aynu qaadanno. Soo dhawaada dhammaantiin, magiciina iyo qof kasta oo dhinaca ka soo gasho. Bismillah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn, wasiirka wasaaradda beeraha iyo agaasinka iyo dhammaan baxweynta ku shiraakowday horumarinta beeraha, aad baan u salaamayaa. Haddaan iskiin baro, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Cusmaan, ahna madaxa kulliyadda beeraha iyo deegaanka ee jaamacadda Camuud, isla markaana ka mida guddida maxadka sare ee wax soo saarka beeraha ee cilmi baarista. Waad mahadsantihiin. Ugu horreeyaan wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, agaasimaha guud iyo dhammaan ka soo qaybgalayaashaba, magacaygu waa Cali Cabdulaahi Ibraahim, agaasimaha waaxda fidinta iyo cilmi baarista wasaaradda horumarinta beeraha, sidoo kale ka tirsan guddida macadka cilmi baarista Somaliland. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi xamdan xamda washukra lahu shukra shukra ashhadu an laa ilaaha illallah washhadu anna muxammadan rasuulullah. Awalan, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, agaasimaha guud, hay-adaha dowliga iyo kuwa madaxa bannaan, bahda warbaahinta, dhammaan beeralayda halkan isugu timi, waxaan idinku salaamayaa salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Faarax Qalinle. Waxaan ka socdaa iskaashatada beeralayda Baki oo loo yaqaano Dibiraweyn. Waxaana ka qayb qaadan doonaa halkan tababarada iyo waxyaalaha ay ka faa'iidaan beeralaydu. Waa mahadsantihiin. Mawduuceenna ayaynu toos u wada geli doonaa iyo doodeenna ku saabsan xirfadda beeralayda iyo aqoonyahanka beeraha. Waxaan soo dhoweynayaa Professor Axmed Ismaaciil Faarax oo mawduucaasi inoo falanqayn doona. Professor Axmed Ismaaciil Faarax, soo dhowow. Waxaan kugu soo dhoweynayaa in aad warbixin guud naga siiso xirfadda beeralayda iyo aqoonyahanka dhinaca beeraha. Jaamiciinta iyo hababka ama xirfadaha ama farsamooyinka wax loo beerto xiriir baa dabcan ka dhexeeya, oo waxaynu odhan karnaa marka masalan dadka aqoonyahanka beeruhu bataba waxaa hore u maraya oo horeoma loo marinayaa xirfadihii iyo hanaankii iyo hababkii iyo fasabooyinkii wax loo beeranayay horey u marayaan dabcan. Marka masalan in yar masalan ka hadlo aqoonyahanka imanka beeraha, for example, oo inta badan ay xaqeena ay inta badan u shaqeeya wasaaradda beeraha, waxay jirtay berigii hore inay yaraayeen oo for example 2005 marka lashe waxay ahaayeen 24 qof bay ahaayeen. 2015 way kordheen, in fact ilaa 60 ay noqdeen. Marka imika waxay marayaan 160. Marka dabcan waxaan dhankaa markaa filaynaa in horumar laga gaadhiyo marka xirfadihii iyo farsamooyinkii wax loo beeranayo ama hanaanka wax loo beeranayo actually ama looga shaqeynaya beeraha inuu hore u marayo aynu filanaa insha allah.
يا مركا طبعا هذان سيجارة وسيلة إذا مركا طبعا غيبتا وحشرتا واحدا يعني مثلا في انت بيرها غيراك عليه أو سيجارة يدو وحل سارا سيجارة وحل سارا إن محوها أي هبك أما فرسوي إنك بيرها لو شقي أي محوها يعني أي فرسوين كاستهروه مرة فرسوين في عالم مركا أما فرسوين كوها بون ديجان كين مركا وح مثلا هذا نكاية إنه وحين وحشرة أقولي هم بدن باي في كسب يعني right أو قارهان قيب تا for example مثلا فين تبيره كله وح أهل تابرو هنتي يعني تخصص جارة أي أو فين تكوس أحسن مثلاً إلى تدوية توقف أي اللي سي مركا واحد ما ده مركا إن مال في عنا يمر اسم مركا إنه هاي أقوياء إن كذا شقيني أريدس جوهانا برها ويقلب أصابته إنك استوى يريهين آمين نوعية ذا تخصص كويري هاي ويبدأ يهين هون موقت هاي قايب تقود هانا كالتر كا لكن وي أبي أصابت يعني فاك مركا طبعا حير كاس حير بايرش حير كاس أجرى طبعا وات هاي بروفيسور أحمد إسماعيل فرح هذا يوم هاتسين يهي سيدا سيفي عن إنه وقصة بندقي إن سيابها aqoonyahan ka soo bartay cilmiga beeraha iyo beeraleyda la isugu xiri karo waxaan soo dhaweynayaa maxamed abdii usmaan oo ka socda jaamacadda amuud professor in maxamed abdii usmaan oo bal waxaad warbixin guud aad naga siisa ardayda baratay aqoonta dhinaca beeraha warbixin guud baad naga siinaysaa bismillaah waad maasantiin mar labaad ardayda baratay cilmiga beeruhu waa number 1 sanadaha u dambeeya uu soo kordhayaa waxaanay ku xiran tahay koritaanka ay numberka soo kordhay fahanka ay qaateen dadweynaha reer Soomaaliland ee maalmahan u dambeeyay ama sanooyinkan u dambeeyay ay ku hawlanaayeen in wax soo saaraan waxa jirta koritaanka ardaydu wuxuu ku xiran yahay koritaanka guud ee nambarka beeraha koraya wax soo saara ee uu leeyahay dalku sanooyinkii u dambeeyay ardayda aynu ku hayno jaamacaduhu gaar ahaan marka ka hadlay jaamacadda Amuud xagga ardayda ka qayb qaadato wax soo saarku uu sii kordhayay taasna waxa keenaysa xiisaha guud iyo dadkii oo u soo jeestay imiga dad badan inay u soo jeesteen inay noqdaan ganacsadayaal ka ganacsada xagga beeraha waxaan rajaynaynaa in sanooyinka soo socda uu nambarku sii kordho sababtana waxaan u sababaynaynaa markasta oo dadka daneeyayaasha beeruhu sii kordhaanba waxa kordhi doona dadka iyaguna doonaya inay bartaan aqoonta beeraha waatay aad baad u mahadsantahay professor maxamed abdi usmaan oo ka socda jaamacadda amuud waxaan soo dhaweynayaa in ahmed farax galinle oo ah ahmed farax maxamed oo ah in beerley in tababar heshay in ahmed farax ugu horeyn bal waxaad nagu warataa siduu tababarku wax uga bedelay habeerashadiina maxaa se isbedelay soo dhow aad baad mahadsan tahay run ahaantii tababarku ka beeraley ahaan iyo anigoo afkii beeraleyda ku hadlayaba waa wax aqligii qofka bini aadanka ama habkii wax u beeran lahaa ee hore oo wax loogu biiriyey ah beeraleydu waa caadiyan inu nahay dad 40 sano 30 sano si u soo noolaa nidaam baynu wax u beeran jirnay wasaaradda horumarinta beeraha iyo hay'adaha ka shaqeeya dhinaca beeruhu ba waxay bixiyaan tababaro
tababaradaasi waxa laga faa'iidaa waxyaalo aad u fara badan. Haddii aan ku horeeyo, number 1, waxaan ka faa'iidaa nidaamka loola dagaalamo ama uu qofka beeralaydii waxa uu beertay ee hantidiisa ee wixii sii geliyey uu uga difaaci lahaa haddii ay noqoto cayayaanka nool sida ayaxa iyo diirta iyo waxyaalaha loo isticmaalayo. Sidoo kale tababarka waxaanu ka faa'iidnaa dadkeennu waa dad aan aqoon badan u lahayn oo nafahooga ku biimeeya siday geedka ay beerteen u badbaadiyaan. Waxaanu ka faa'iidnaa nidaamka loola dagaalamayo ee laysaga ilaalinayo sunta kala duwan oo annagu haddaanu beeraley nahay sometime waxaad moodaa in qofka naftiisaba uu ka doorbidayo geedka uu beertay. Tusaale ahaan, nidaamka ay dadkani uga hortegi lahaayeen wuxuudana ku badbaadin lahaayeen lafahoodana ku maarayn lahaayeen baan ka faa'iidnaa. Sidoo kale waxaanu ka faa'iidnaa inaanu dhinno amanu yareyno nidaamkii kharashka beeraha. Tusaale ahaan, khudaarta waxaa jira geedo laysku dhex beero oo anigoo laba meelood ku kala beeray kharash badan iga qabi lahaa, laakiin haddii aan isku dhex beero uu kharashkayga yaraanayo. Tusaale ahaan, xabxabka iyo tamaadhadu waa laba shay oo laysku dhex beeri karo, ama geedgaabka geedaha kor u baxa qajida cambababayga oo hadda iminka la marayo in geedihii nerseriga lagu ridayey in geed la beeray oo lagu dhex beero. Nidaamkaasi waa tababarada waxyaalaha aanu ka faa'iidnay ee aanan hore u aqoonin. Sidoo kale waxaa jira in waqtigii maanta waa la dhaafay ay dadku xoogga wax kula soo baxayeen, waxaa la marayaa waqtigii xeelad la isticmaalayey ama waxbad moodaa. Tusaale ahaan, anuu degmadan ka socdo oo degmo beeraleya oo 75% ama 80% beeraleya, muddo ayaa lagu soo noolaa. Waxaad moodaa in ay nidaamkii caradii wanaag sareed ee saboorgaraynaysay beeraleydu ay waxoogaa hoos u dhaciimi, sidaa daraaddeed nidaamka nafaqeynta carada si uu xooggii qofka bini'aadamkii geliyey uu xoog ugaga soo noqdaan. Tababarada noocaas oo kale annaga ayay lafdhabar noo yihiin ka beeraley ahaan. Waxaan iyaduna meesha ka maqnayn in bulsho meel Ilaahay wada dhigay isku dana meel ku wada nool aanay marnaba kala maarmi karayn. Nidaamka iskaashiga dhexdooda oo moor saboorti ay ka helaan in badan oo iyaga dhexdoodii aanu ka helno tababarada. Sidaa intaa waxaan ku darayaa uun kulley nidaamkii siidharka oo waxa weeyaan xoogaa waxay khubradii hadda laga horreysay ka dhawaajiyeen in siidhkeenii dalka ka sii dabargo'ayo. Run ahaantii intaan ka warqabo wasaaradda horumarinta beeruhu in siidhashii inta u badan lagu faylgaroobi jiray ama xubaa la joojiyey dalka, in nidaam ay keenaan hay-ado badan oo aan u malaynayo barhkood inay halkan fadhiyaan, siidhar high quality ah oo u dhigma siidhkii hore loo isticmaali jiray. Intaas baan ka faa'iidnaa baan ku soo urinayaa. Waa maasan tahay, waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Axmed Faarax. Waxaan u gudbayaa dhinaca wasaaradda beeraha. Cali Ibraahim, waxaad nooga warantaa tababarada ay wasaaraddu siiso beeraleyda iyo guud ahaan xirfadyahanka beeraha. bismillaahi raxmaan raxiim. Waa maasan tahay kulley waaxda fidinta wasaaradda horumarinta beeraha iyo beeraleyda xiriir joogta ayaa ka dhexeeya. Qofka bini'aadamkana waxa ugu horeeya inuu wax qabto, in wixii uu qabanayey la tuso ama magaranaysaayey aqoontiisii kor loo qaado. Marka wasaarad ahaan annagu waxaanu siinaa beeraleyda, annaga wasaarad ahaan iyo cid kasta oo ku hawlan waxaanu siinaa tababaro ku saabsan dhinaca wax soo saarka beeraha. Tusaale ahaan, waxaanu beeraleyda ku tababarnaa waxyaabaha loo yaqaano beerashada toolmoon. Beerashada toolmoon waxa weeye qofku sidee buu siidhka wanaagsan u dooranayaa, ilaa iyo inta uu soo goosanayo, ilaa inta uu suuqa geynayo. Markaa ka wasaarad ahaan annagu beeraleyda
waxaan ku toobarnaa siyaabaha ay siidhka ku dooran karayaan wanaagsan, calaamadaha siidhka wanaagsan lagu garto, siyaabaha ay u isticmaalayaan sumaha, siyaabaha loo sameeyo sumaha dabiiciga ah oo deegaanka aan waxba yeelan iyo dalagaba. Waxaan kaloo ku tababarnaa beeralayda siyaabaha ay u beeran lahaayeen dalagyo kala duwan, hal mar wada beeri lahaayeen, siyaabaha ay ula tacaali lahaayeen waxa weeye dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha. Waxaanu kaloo tababarada ka mida inaanu beeralayda u abaabulo habab iskaashato si ay xooggooda iyo muruqooda ay mid uga wada dhigaan. Kawaax ahaan waxaa kaloo oo waxa weeye aanu kaalin kaga jirnaa cid kasta oo wasaaradda horumarinta beeraha la shaqeynaysa oo doonaysa inay tababar bixiso. Waxa weeye wasaaraddu iyada ayaa u igmata shaqaalaha wasaaradda, qaas ahaan waaxda fidinta, inay tababarka bixiyaan. Waxaa kaloo waax ahaan aanu beeralayda ka caawinaa inaanu dhiirigelin siino ciddii markaa doonaysa inay wax beerato, aanu beerteeda la soo eegno maganasaaye fursadaha ka haboon siyaaba wax u beeri karayaan. Waxaa kaloo aanu qayb ka nahay farsamada casriga ah ee beerashada green house-yadu ay ka mid yihiin. Inta badan mashaariic ah waaweyn ee green house-yada ku taxalluqa Soomaaliland laga hirgeliyey, qayb baanu ka nahay tababarka beeralayda iyo maganasaaye talabixinta dalagyada lagu beeri karo. Waxaan kaloo iminka aanu doonaynaa inaan samayno ama wiigyada soo socda aanu samayn doonaa inaan soo saarno buug af Soomaali ku qoran oo beeralaydu ay isticmaali karayaan oo haga ah. Buuggaas wuxuu tilmaamayaa qofka beeralayda siyaaba uu wax u beeran karayo, afkiisa hooyuu ku qoran yahay, siyaabaha uu maganasaaye sumaha uga hortegi karo, siyaabaha uu dhaqaalaynayo ciidda iyo biyaha. Marka waa buug aan isdhihi karno wax kastoo beer looga baahan yahay waa ku qoran tahay. Waxaanu jecel nahay inaanu beeralayda iyo maganasaaye cid kastoo beeraha ku habloonba aan la wadaagno. Marka waxaan dhihi karaa wasaaradda dhinaca tababarka beeraha iyo beeralayda aduu waxaa ka dhexeeya maganasa wada shaqayn joogtaa. Intaas ku shaqoobay. Waa tahay. Aad baad u mahadsan tahay Cali Ibraahim oo ah khabiir ka socda wasaaradda beeraha. Waxaan u soo noqon doonaa Professor Maxamed Cismaan oo jaamacadda Camuud ka socda. Professore, kulliyadda beeraha ee jaamacadda Borama ma ka warhaysaa shaqooyinka ay ku dambeeyeen ardaydii ka baxday kulliyaddaasi? Si kaalin noocee ah ayay ardaydu kulliyadda ka baxday ay ka qaadatay kobcinta xirfadaha beerashada? Bismillah, waa mahadsantahay. Jaamacaddu si dhow oo aada u qoto dheer bay uga warhaysaa ardaydeeda iyo waxyaabaha ay qabanayaan iyo halkay ku dambeeyeenba. Dhammaan bahawadaagta beeralayda ku hawlan ama falidda beeraha ku hawlan qayb bay ka yihiin. Waxaan oran karnaa shaqaalaha ugu badan ee wasaaradaha jooga ama wasaaradda beeraha jooga waa ardaydii ka soo baxday jaamacadaha. Jaamacaddii ugu horreysay qaybta beeruhuna waxay Camuud. Arday badan ama shaqaalaha oo meelo fiican imiga ka jooga wasaaradda ayay ka mid yihiin oo macalimiinteedii iyo ardaydeediiba banaalka halkan ay nala fadhiyaan. Sidoo kale qolooyinka ka shaqeeya NGO-yada maxalliga ama international ahaadaan ama local ahaadaane waxay ku leeyihiin kaalin weyn oo waxa weeyaan xirfadlayaasha ka shaqeeya ama ku hawlan xirfadda wax soo saarka ee hay'adda ayay ka mid yihiin. Haddii aan intaa ku daro, jaamacaddu inta badan waxay qabataa ay ugu muhiimsan waa afar shaqo. Waa inay soo saarto aqoonyahanno iyo xirfadyahanno garanaya wax soo saarka ku saabsan, cilmiga ku saabsan wax soo saarka beeraha, iyo inay samayn karto research-o la xidhiira xagga beeraha, iyo inay samayso daabacaad ama cilmiga ay maaragtaanay research-ka ku samaysay inay daabacdo. Qodobka ugu dambeeyana waa inay community-ga ama maxaan ku dhahaa beeralayda ay la wadaagto. Kolley sanooyinkii u dambeeyey way jireen boogaagan soo saarnay oo siduu Cali ka dhawaajinayay af Soomaali ku qoran oo ku saabsan dalagyada kala duwan
isla markaana aanu gaarsiino beeralayda nagu xeeran ee aanu gaari karno. Inta badan shaqadan qabanana waxa weeyaan waa talaynta iyo tusaalaynta ciddii ku hawlan wax soo saarka beeraha, oo waana shaqada ugu muhiimsan ee jaamacaddu hayso, iyo soo saarida dad garanaya cilmiga beeraha si ay u caawiyaan ama kaalin lixaadle uga galaan wax soo saarka guud ee dalkani ku hawlan yahay. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Professor Maxamed Cabdi Cusmaan. Cali Ibraahim oo ka socda wasaaradda beeraha ayaan dib ugu noqon doonaa. Cali Ibraahim, muxuu yahay qorshaha siyaasadda ee ku saabsan tababarka xirfadlayaasha dhinaca beeraha? Bismillah. Qorshaheedu waxa weeye in kor loo qaado wax soo saarka waddanka. Halka ay ka bilaabmasaana in beeralayda aqoontooda kor loo qaado. Marka qorshihii qaranka ee ahaa horumarinta beeraha waxa weeye waxaa kow ka ah in dadka beeralayda ama cid kastoo beeraha ku hawlan kor loo qaado magaranaysaa aqoontooda, inay samayso xidhiir joogta la yeelato beeralayda, inay xidhiir joogta la yeelato cid kasta oo waxa weeye ku hawlan wax soo agabka iyo qalabka beeraha loo adeegsado. Tusaale ahaan, wasaaradda horumarinta beeruhu cid kasta oo siid keenaysa waxay amar ku siisay ama waxa weeye ay hore u sheegtay inay soo maraan wasaaradda horumarinta beeraha, wasaaraddu ay tijaabiso tayada shinnida waddanka soo gelisa. Tusaale ahaan, iminka su-aalihii hore halka ka baxay waxaa ku jirtay qof beeralaya baa beeray shinni, waxa weeye shinnidii uma soo bixin, way ka baaday. Waxaa laga yaabaa xadiga biqilka shinnida inaan la tijaabin oo wasaaradda horumarinta beeraha aan la soo marin ama qof suuqa ka iibsaday uu yahay. Marka waxa weeye wasaaraddu way tijaabisaa siirarka waddanka soo gala. Waxay kaloo wasaaradda qorsheheeda ka mid a in aqoonta shaqaalaha horumarinta beeraha kor loo qaado. Tusaale ahaan, waxaa jira macadka cilmi baarista beeraha oo hore u ahaa xarunta tababarka waxa weeye beeralayda. Marka xaruntaas waa xarun beeralayda lagu tababaro shaqaale firfircoon oo tayo leh ay soo saaray, oo anigu hadda waxaan ka mid ahay dadkii tababarka kusoo qaatay macadka cilmi baarista beeraha ee wasaaradda horumarinta oo hoos yimaada. Maantana waxyaabo badan ayay u qabteen beeralayda. Waxaa kaloo qorshaha ku jirta in macadka iminka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya uu magacaabay oo noqon doona macad qaran, in magaranaysa wasaaradda horumarintu ay la shaqeyso. Oo tusaale ahaan, haddii macadku soo saaro shinni tayo leh, siyaabaha lagu gaadhsiinayo waxa weeye in la adeegsado fidiyaasha wasaaradda horumarinta beeraha oo ay fariimaha qaadaan oo ay gaadhsiiyaan beeralayda. Marka waxa weeye wasaaraddu qorshaheeda ayay kow ka tahay in kor loo qaado xirfadda iyo aqoonta beeraha. Waa tahay, waad mahadsantihiin dhammaan ka qayb qaatayaasha dooda xirfadda beeraha iyo aqoonyahanka dhinaca beeraha. Waxaan kaalintooda siin doonaa aqoonyahanka dhinaca beeraha ee goobta fadhiya iyo dadweynaha. Hadba intii wax su-aala ah weydiinaysa aqoonyahankan dooda ka qayb qaadanaya, magacaaga iyo cidda su-aasha weydiinaysa. Magacaygu waxa weeye Cabdi Muuse, waa oday beeralaya islamarkaa ka tirsan aqoonyahanka beeralayda Soomaaliland. Waxaan jeclaan lahaa inaan kadinweydiiyo su-aasha ah, sideebaa wax ku ool looga dhigi karayaa gudbinta aqoonta beeraha oo aada mooddo inay ku go'doonsan tahay maskaxda tiro yar oo aqoonyahana, taasoo ay baahideedu iminka aada u soo baxday oo ay u baahan yihiin in la gaarsiiyo investoriska localka ah, beeralayda investoriska noqotay localka ah ee u baahan aqoonta ku kaydsan maskaxda tiro yar oo aqoonyahanka beeraha. At same time, loo gaarsiin lahaa
tira badan oo ah subsistence farmers-ka iyaguna beeraleyda kale ee yaryar ee beerahooda tabcada si ay ugu noolaadaan. Marka waxay la tahay gaabka weyn ee ku jira halkaas ayaynu u baahanahay inaynu farta ku fiiqno, bal sidii loo address garayn lahaa mushkiladda noocaas oo kale. Waa mahadsantiin. Bismillah. Marka hore waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka dhammaantood, oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda beeraha, agaasimayaasha hay-adaha caalamiga ah, marti sharafta, ardayda jaamacadda, dhammaan qof waliba waxaan ku salaamayaa magaca iyo mansabka uu ku fadhiyo. Magacaygu waa Cumar Cismaan Cali, waxaan ka tirsanahay bahda jaamacadaha. Su-aasheedu waxay noqonaysaa oo weydiinayaa banalka, gaar ahaan agaasimaha qaybta fidinta. Waxaa jirta tababaraad samaysaan ood beeraleyda siisaan, tababaradaasi waa kala duwan yihiin, qaar baa siminaara, qaar baa discussiona, laakiin su-aasheedu waxay ku taxalluqdaa bal waxaad noo tirisaanad noo sheegtaan, maadaama beeraleydu ay tahay dad iskila oo wax soo saar leh, noocyada tababarada ah ee practicalka ee gacanta ka qaban karaan inaad noo tiriso kow iyo laba iyo saddexaad noo tidhaahdo, waxaanu siinaa tababarada caynkaasa ay beeraleydu gacanta ka qabtaan marka laga yimaado in siminaar iyo discussion waxaa loo galo. Taasaan doonayaa inaad nooga jawaabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha dhammaan shirka. Waxaan qabaa laba magacaaga saaran. In la maqlaya xitaa u malayn maayo. Waxaan mid waxa weeye waxay ku socotaa jaamacadaha iyana Camidu metelaysa maanta qolada dhinaca kale Axmed iyo ay ka mid yihiin iyo Cali ka mid yihiin. Horta waxa weeye meesha beera laga hadli maaye ee baanu malaynayaa waxa laga hadlayaa waa aqoonta beeraha iyo human resource baa laga hadlayaa. Marka waxa weeye sidaynu ognahay waddankan waxaa la isticmaalaa noocyo badan oo fidinta beeraha ah ku habboon oo aynu nidhaahnaa waar kuwa ha loo isticmaalo marka aqoonta loo gudbinayo dadka beeraleyda ah. Midda kale qofka beeraleyda aan laga soo qaadin waxba inaanu aqoon oo aqoonta beeraleyda in kor loo qaado waxaan u malayn inay khalad tahay. Beeraleydu aqoon bay leeyihiin inaga badan tee inaga badan oo xirfadda ku salaysan soo jirtay kontumaan iyo lixdan sanood iyo toddobaatan sanood. Sheyda markaan soo koobo waxa weeye ta ugu horeysa bahashan faraha badan leh ee qofba dhinac ka qaar baa isticmaala, qaar baa tareenna isticmaala, qaar baa isticmaala waxyaabo kale, qaar baa moodalaanu sideed kaaye cilmi baaris baa loo baahan yahay lagu kala saare weliba gaar ahaan qolada jaamacaddu intay cilmi baaris ku sameeyeen ama wasaaradda beeru waa cilmi markaan u fiirsanno nooca fidinta beeraha baa ku habboon dalkeenna ama meesha ku habboon ama deegaanka ku habboon. Su-aashaas waxa weeye su-aal si qoto dheer u baahan looga jawaabo. Bismillah. Magacaygu waa Axmed Baaruud Cige. Waxa aan weydiinayaa su-aal jaamacadaha horta guud ahaan gaar ahaana midda labaadna wasaaradda beeraha. Jaamacadaha waxa aan weydiinayaa anigu tiraba ilaa iminka saddex beerood oo waaweyn baan mas-uul ka ahay. Markaan more practical aan u soo noqdo, beerahaasi way leeyihiin biyo ku filan oo laba ka mida riigag baa ku yaalla, mid ka midiina durdur bay ku agtaallaaba. Haddana ma produce garayn karno wixii aanu u baahnayn ama aanu islahayn soo saara ma soo saari karno. Waxyaabahana haystee mushkiladkee ugu badanina waxa weeyaan dadkii aqoonta u lahaa ayaanu la'nahay. Waa markaan anigu shakhsiyan iska hadlo oo in badan oo aanu raadinay
dhalinyaradii jaamacadaha ka soo baxday ama ardaydii waxaad moodaa in ay iswaayeen dadkii skillka lahaa iyo dadkii muxuu ahaaye iminka markay noqoto ninka dhakhtarka ah medical doctorka ee jaamacadaha ka soo baxa iyo dadku way isheelaan laakiin inankii agriculturka ka soo baxay iyo beeralaydii isheli maayaan inankii fitinariga ka soo baxay iyo xoolo dhaqatadiina isheli maayaan mushkiladaasi waxa weeyaan iyada lafteeda deen jaamacaduhu dib ugu noqdaan oo bal xalkeeda maxaa noqon sababtay isu waayeen baan jaamacadaha weydiinaya ila inan baa soo baxay oo skill leh oo jaamacad ka soo baxay mise waxay u baahnaan lahaayeen in laga daayo jaamacadaha oo dad caadi oo skillkii caadiga ahaa ee wastaadnimada iyo farmaris caadiya la training gareeyo tababar loo siday dhulka u qodi lahaayeen siday fertilizationka u isticmaali lahaayeen iyo siday u isticmaali lahaayeen in la weydiiyo horta markaa taayada jaamacadahan uga baxayaa waxaan jecelahay bal in wax ishaafiya aan ka helo aniguna shakhsiyan maanta laga bilaabo waan u baahanahay qof aqoonyahana oo beerahayga aan geeyo iga caawiya oo bal ii sheega qaabkaan u develop garayn lahaa biyihii waan haystaa dhul weynna waan haystaa taasi waa taa ta kale waxaan leeyahay wasaaradda waxaad iyadana maqan oo aad moodaa waddankeenna inaynaan helinba waan koobaya waddankeenna inaanay jirinba oo aan la ahay sida aan sheegayo dadka muxuu ahaayay skillka ah ee skilledka ah oo shaqaalihii beerta ka shaqayn lahaa ee skilledka ahaa ma jiraan meel lagu soo tababaray oo school institute u samaysan oo beeraha oo gaaroo gaar ahaan kuwa maaragtayna ma jiraan taana waxaan jeclaan lahaa bal wasaaraddu qorshaha ay ugu tala gashay in uu qorsho jiro iyo in iminka wax socda ay jiraan si aan uga faa'iidaysano waa salaamantiin asalaamu calaykum waa tahay intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa su-aalaha oo ka cudur daaranayaa way bateen su-aaluhu intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa waxaan usoo noqonayaa dhinaca dooda iyo aqoonyahanka halkan fadhiya ee ka qayb qaadanayay doodan xirfadda beeraha aqoonyahanada beeraha aan weydiiyey waxayna weydiiyey cabdi muuse waxaanan ka jawaabi doonaa brofesor axmed ismaaciil faarax brofesore u gaarsiin karaan dadkii u baahnaa su-aashaasi waa su-aal hore looga fekeray oo markaa waxaa jira masalan haddaan yani soo qaadana innaga oo kale arrimihi waxa weeye wax dhan baa u qaabilsan wasaaradda beeraha sidii ay u gaarsiin lahayd farsamooyinka habboon beeralayda u gaarsiin lahayd masalan marka anigu waxaan ogahay inaan degaano badan su-aashaasi xataa su-aasha kala lahayd waxa weeye waxaan anigu ogahay inaanu degaano badan oo ilaa maxaan ku yidhahdaa ceergaabo ilaa muxuu ahaa burame right intaa ka dhexaysa communitieska ku nool badankooda waxaan war uhayaa inaanu la xidhiirnay oo aanu masalan tababaro gaarsiinay tababaradaas dabcan waxay kolba ku xidhan yihiin tababaradaasina waxay ku xidhnaayeen kolba mashaariic yani waxay la socdaan inta badan mashaariic bay la socdaan marka mashaariicda halka laga fulinay inta badan ayay dabeed dabcan marka tababarada aanu siinaa marka haddaan ka jawaabo soo ko wax weeye waa laga yaabaa yani weli noomay suragelin inaanu masalan community walba ama bulsho walba in qof loo qaybiyo oo qofkaasi uu markaa la joogo oo waxay u baahan yihiin muxuu ahay ama farsamaha haata ama uu isagu markaa wax fahamsiiyo waxay doonayeen brolisku haysto waxuga qabto right laakiin waxaan ogahay wasaaraddu inay in badan
يعني كوميونيتيز بدن سان شيء موقتي ان اي مثلا غارسينا يسي هاوب كا فور سامبل ان عصر اي وحلو بير تام هاوب كو كوابون وحلو بيرنيو ان او طبعا ايو توبر كل او دنكي فرسمدا او لا سوده مشاريع دا مركا نو كلب نو عايهين كوستر قوان ان وات هاي سؤالش لبعض أين وجود بدوناي لنويديي وزارة بيرها خبير كقصة عداية لنويديي وزارة بيره تو برهلا عيسى وكون نوعه علي إبراهيم سودو بسم الله كل وحرم علينا يا سؤالش وحي هاي تو برهلا براكتيكال كا وزارة هرمان تبيحسو حين را ان توبرهدو waa laba qaybood qaybi waa qofka beerileeda in hadal wax loogu jeediyo oo la yiraado saayisa qaybina waa in gacanta wax laga tuso oo wax practical la tuso tusaale ahaan in wasaaradda horumarinta beeruhu waxay bartaa dadka beerileeda siyaabaha lagaga maarmi karo in la isticmaalo sumaha dabiiciga ah sumaha kimikalka ama sumaha ay warshaduhu sameeyaan marka anagu ka wasaaradahan waxaanu tusnaa dadku inay isticmaalaan compost ama waxa afka Soomaaliga lagu yiraahdo meelaha qaar kood huuris oo wax weey digadii god baa la qodaya digadii baa lagu shubaya digo ciid caleemaha dhirta wax weey waa la biyeynaya afka laga daboolaya muddo hal bila ama laba bilood ayaa marba la isku rogaya markii ay isla bislaadaan oo wax weeye ayaa loo adeegsanayaa beeraha in lagu bacrimiyo oo wax weeye lagaga maarmo sumaha dabiiciga waxa kale oo aanu gacantaano ka tusnaa beerileeda inay isticmaali karaan waxyaabaha deegaankooda laga helo oo dhirta ay u isticmaali karaan cayayaan dilayaal sida inay isticmaalaan geedka mirmirida caleentiisa iyo mirihiisa la khamiiriyo in dhosoqda waabeyda loo isticmaali karo in xasharaadka lagu la dagaalamo waxa kale oo wax weeye aanu sheegi karnaa oo halka ka sheegi karnaa wasaaradahan inaanu sameynay beeraleydu badanaa siidhka ama shinnida intay soo iibsadaan ayay beeraan waxaanu ku tusnaa inay tijaabin karaan xadiga biqilka oo ay tusaale ahaan 100 xabo kale ay beeraan marka hore ku ridaan kadibna ay ay ogaadaan imisa uu soo biqli karo waa practical la sameeyo waxaan kala tusnaa dadka beeraleyda ay waxa iska jirta caado dhaqameed ah in shinida marka la beeriyo la saydhiyo oo wax weeye saydhis ahaan loo beero ama hab jinqi ah marka waxaan dadka ku dhiirigelinaa oo tusnaa inay isticmaali karaan habka tabaaqilka oo wax weeye ama line sowing afka qalaad wax lagu yiraado waxaan kala wax weeye beerileyda practical ahaan u siina dadka beerileyda ay marka ay beeraan tusaale ahaan garow baa la beeray haruur baa la beeray ama arabaqi qofkii wuxuu rabaa inuu soo gooyo waxa weeye waxa jira xad qoyaan oo ku jira magaranaysay midaha waxa qofku sidee uu ku garan karaa xilligii goynta inuu joogay wuxuu sameyn karaa practical ah inuu ilkiisa ku tijaabiyo oo ku eego qaniino wuxuu kala ogaan karaa inuu sameeyo wuxuu soo qaadayaa laba caagadood ama laba quraaradood oo mid wuxuu ku shubayaa siirkii midna wuxuu ku shubayaa milix caadi ah su'aal ahaan marka aad uu isku daraya marka hadii milixdii ku jirtay waxa la yiraahdo quraarada ay ku dhagto gidaarka waxa weeye quraarada shinnidu markuu labadooda isku daro tusaale ahaan waxay ka dhigan tahay xadiga qoyaanka ee ku jira shinnidaas weli ma gaane xilligii magaranaysa ee la store garayn lahaa ama la harvest garayn lahaa marka waxa weeye waxyaabo badan oo practical ah waanu sameynaa haddii aan ku daro su'aal ahayd jawaab ahayd inkasta ma garanayo inay qusayso waxa isla aqoonyahankii beeraha iyo dadka beeraha ku hawlan anigu fikirkaa ma aaminsani waxaan aaminsanahay mid ah
qofka beeralayda ah ama qofka beeraha samaysanaya wuxuu doonayaa inuu iskii u socdo isagu waxa uu maskaxdiisa ka jecel yahay ama caqligiisu uu magaranaysaayo siiyo inuu sameeyo. Marka hore qof ma jiro ama wuu yaryahay. Wasaaradda Horumarinta Beeraha intuu soo maro yidhaahdo beer baan rabaa inaan samaysto, dhulkii layla soo eegaan rabaa, waxyaabahaasaan qabsaday deha layla shaqeeyo. Marka qofkii marka uu isagu magaranaysaa wax badan ku soo daalo ayuu magaranaysaayay wasaaraddii dib ugu soo noqonaya. Haddaan ku soo gebagabeeyo su-aal uu Muuse Ducaaleyna weydiiyey oo ahayd qaabka fidinta beero u shaqeyso ama moodalka la isticmaalo. Iminka waxaa la isticmaalaa moodallo kala duwan oo ay ugu muhiimsan tahay moodalka la yiraahdo training and visit, in la tago oo tababar la siiyo beeraleyda. Laakiin waxa weeye qorshe waxa weeye in laga dhigo more participatory, qorshe ah participatory oo ah in aqoonta ay ka timaado labada dhinac oo qofka beeraleyda ah aqoon buu leeyahay, waxa weeye aqoontiisii waxa ay u baahan yihiin laga kabo, halkee laga geli karaa, qof muxuu u baahan yahay lagu kordhiyo. Laakiin maaha inaan annagu message-kiinta aanu annagoo socono tagno waxaay waxaasaanu idin magaranaysaa wadnaha. Laakiin qorshuhu waxa weeye annaguna beeraleyda waxbaanu ka faa'iidnayaa, iyaguna wixii ay nooga baahan yihiin oo magaranaysaaye wasaarad ahaan ayaanu ku qabnaa. Marka maaha qorshe annagu jeebka keligay ku sidano. Waa tahay aad baad u mahadsan tahay Cali Ibraahim oo ka socda wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland. Waxaan u soo noqonayaa Maxamed Cabdi Cismaan oo ka socda Jaamacadda Camuud. Laba su-aalood ayaa halkan inoo yaalla. Beeraleydu u isticmaali karaan iyo sidee la isugu xiri karaa ardayda iyo beeraleyda? Kusoo dhow. Bismillah, waa dhowahay. Su-aasha hore haddii aynu ka horeyno, waxaan jeclahay su-aashii uu Muuseyna weydiin ahayd oo isaga laftiisu ah khabiir xagga beeraha, weliba qaybta fidinta ah. Habka la isticmaalaya wuxuu ku xidhan yahay hadba kharashka loo hayo. Anaguka jaamacad ahaan laba habbaanu tixgelinaa ama beeraleyda inta badan kula shaqaynaa. Habwaa habkan la yidhaahdo aad u taqaana waxa la yidhaahdo dugsi beereedka ama dugsi beeraleyda FFS-ka u yaqaanaan, oo hab anfici kara ah haddii matalan dee wasaaraddu adeegeega iyo dhaqaalaheega la bixin karo in beeraleydu si wada jira beerta dhexdeeda wax ugu bataan. Waxaa kaloo muhiima hab kale oo imiga adduunyadu isticmaasho oo weliba geeska Afrika Ethiopia kale aad looga isticmaalo, oo waxaan u yaqaanaan participatory action research. Qofku inuu research ku sameeyo ama beeroluhu researchka ku sameynayo ama uu baranayo dhibaatooyinka haysta uu ku dhex baranayo beerta dhexdeeda iyadoo ay kala shaqeynayso cidda khibrad u leh arrintaasi, waa hab labaad oo anfici kara beeraleyda. Anan kula shaqeynayna labadii sano ee u dambeeyay beeraleyda agagaarka Gabiley. Su'aal labaad baa jirtay oo saaxiibkeenna weydiiyey beerole, oo ahayd waxaan isla laanahay ama isku ka ay hagaagila dadkii bartay cilmiga beeraha iyo beeraleydii. Su'aashaas waa su'aal muhiim ah, ka jaamacad ahaan kulli adeegeygu kooban yahay. Inta badanna talada iyo tusaalaha waxaanu siinaa cidda noo soo doonata ama ciddaanu gaari karno xabada. Laakiin waxa ka jawaabi kara ama baahida beeraha si fiican uga jawaabi kara waxa weeye wasaaradda horumarinta beeraha oo samaysa xafiiska isku xirka beeraleyda iyo jaamacadaha iyo wasaaradda lafteeda, xafiis saddexdaa dhinac isku xidhaya in wasaaraddu samayso, waa ka codsanaynaa. Waa su'aalaha ugu badan ee beeraleydu qabaan. Xafiiskaasi wuxuu markaa hirgelin karaa in cilmiga looga baahan yahay jaamacaddana halkaa laga heli karo wasaaraddii nagu soo xidho, iyo cilmiga ay u baahan yihiin beeraleyduna ay ka heli karaan wasaaraddii. Marka xafiis saddex geesooda in wasaaraddu furtaa waa mid naafacaya jaamacadda iyo beeraleyda iyo wasaaradda lafteedaba. Marka xafiiskan wasiirka ayaan ka codsanaynaa iyo wasaaraddiisaba. Waa mahadsantii. Waa tahay dhammaan. Intaasi waxaynu ku soo gabagabeynaynaa doodeennii oo ahayd doodii shanaad
oo ku saabsan xirfada beeraleyda iyo aqoonyahanada beeraha. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ka qaybqaatayaashii dooda: Axmed Ismaaciil Faarax, Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faarax Qalinle, iyo Cali Ibraahim. Dhammaantiinba aad baad u mahadsantiin taymkiina noo soo horteen iyo sidaa uga qaybqaadateen doodaba.